taliska ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen kuliyadda saraakiisha ciidanka booliiska kaga hadlay dib u qiimeynta iyo baahida waqtigan ee loo qabo xukunka noqoshada tababarka ciidamada saldhigyada Soomaaliland. Kulankaasi oo goobjoog u ahaayeen taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Soomaaliland, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka, hoggaanka tababarka ciidanka iyo sidoo kale aqoon-yahanno ku xeel dheer arrimaha ciidamada booliiska. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka tababarka ciidamada booliiska Soomaaliland Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi iyo hoggaanka howlgelinta ciidamada booliiska Soomaaliland. Waxayna sharaxaad dheeraada ka bixiyeen muhiimadda gaarka ee kulankan iyo sidoo kale ahamiyadda ay leedahay in dood dheer laga yeesho baahida waqtigan ciidamada booliiska Soomaaliland u qabaan inay helaan tababar heerkiisu sarreeyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa: waxaan ogsoon lahay saraakiil booliis ka tirsan ayaa waxay daraasad waxay u baxeen gobollada bariga iyo galbeedka, waxay soo sameeyeen daraasad aad u culus. Sidaa awgeed halkan waxaan isku nimid in shirkaas lagaga hadlo oo la qiimeeyo xagga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliland oo dhan. Wixii xalaa ka soo baxay in halkan lagu qiimeeyo oo marka shirkaasi loo furmo wixii ka dambeeya ayaan idiin sheegi doonaa daraasaadka ay soo arkeen ciidanka booliisku. Dabeetana wixii ka soo baxay ee ay soo qoreen wixii dheeri ah ayuu baa idinka la idinka doonayaa booliis ahaan ee booliisku wax lagu qaban lahaa. Madaxda hoggaamada booliiska ee halkan jooga, saraakiisha kale, mas-uuliyiinta ka socda xafiiska police reform ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan idin leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimid maanta halkan inaan kaga doodno assessment laga soo sameeyey tababarada ciidanka booliiska oo su-aalo lagu soo weydiiyey dhammaan fadhiyada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wixii saraakiisha ay isxil qaatay soo samaysay assessment kii bay halkan maanta inoogu keeneen oo la doonayaa hoggaamada taliska guud iyo qaybaha caasimada iyo saldhigyada booliiska taliyayaashooda inay wixii ay ku kordhin karaan ku kordhiyaan. Waa ka mawduuca maanta aan isugu nimi. Waxa la odhan karaa waa debate ama waa dood. Taasaynu halkan isugu nimi, waxaan rajaynayaa in laga qayb qaato. Xamse Khadar Maxamed, Xamse Cadaari, Gobnima TV, Hargeysa.